أحمد محمد إسلام وحانو باقيا إنو تلاده هوري هدهي كو عدكاتي أو ولاله جبلان هدهي أي نفسدين إنو سي نواده أبنية هدهو أي كو عدكاتي إنو أوهو قانسمو أقبلو داد كان إني آيهو دكتا شدان آيهو أمرايا ودن نواده أو دستوريا ويقول رئيس الدستور جبلان جبلان شعب كذا يا مدح هذا انت اسان ليا دولة فدرالكا وحانو سو جيدنيا او وصر يا مدح وينها برايم مستركا اي قدون كالوضع اقل مدح شي ود بيسي واحد لوجه الشيي ان شقد هذه لبلابو si firaaq iyo isqabqabsi siyaasadeed uu u dhicin oo aha madaxweynahan uu ku celceliyay madashuna ay saxiixday bisha november afar isteed oo ka mid ah isteedyada Soomaaliya inay isku mar ka dhacdo doorasho annaga ka jubbaan ahaan arintaasi waa soo dhaweynaynaa waxaana codsanaynaa isteedyada kale waa ka duwanahay annaga waqtigeena waa raagay doorashooyinkii hore qanac laguma ahayn doorasho dastuuri ah oo muddadaas aan dhaafin si taa loo helana waxaan codsanaynaa oo dawladda u soo jeedinaynaa waqtigaas la cayimay intaan la gaarin in xilli hore hawsheedii la bilaabo waxaan kala rabaa inaan shacabka Jubbaland dawladda federaalka ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed aanu sheego dibkii ka dhacay raxmadii Ilaahay wali dhibaatadeedii waa taagan tahay taasoo ah buundooyinkii burburay oo isteedyada ka burburay ama Jubbaland ha noqoto ama gobollada Shabeellaha Hoose ha noqoto oo ay ugu daran yihiin buundooyinka gabi ahaanba badda ku darsamay dawladda federaalka ah inay guddi u saarto guddi technical ah loo saaro la soo qiimeeyo dawladdu arrintaas inay wax ka qabato gaadiidka ka baxa Muqdisho kan boosaasa ka yimaada ganacsigii isu socodkii waa xirmo arintaas waxaan dawladda ka codsanayaa in ma aragtay ma muuqato ilaa hadda wafdi loo diray ma arag qiimeyn lagu soo sameeyay maan arag arintaas dawladda mas-uuliyad weyn baa ka saaran in buundooyinka dib loo dhiso shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo shacabka guud ahaan meelay joogaan ba arrinta ayagana inay qayb weyn ka qaataan waxaan kaloo rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto waana idinka raali gelinayaa haddaan ku yara daahay furitaan baan u soo istaagay madaarka baar dheere garbahaari waa xiran yahay degmooyinka Soomaaliyeed xuquuqda ay leeyihiin buuna leeyahay diyaarad markay meel ka kacayso oo meel ay degaysana ogolaansho dawladeed bay ku kacdaa kuna degtaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet